soo soo bax ka soo bax filada daaraadkuna waa soconaya sidigana waa nuwadayna wadani guul wadani guul ee saaka hadaan nahay bulshada laascaanood ee xisbiga wadani ama taageerayaasha xisbiga wadani waxaan isugu soo baxnay ee magaaladii laascaanood waxa weeyaan waxa laga mudaharaadayna waa la garanaya waxa laga mudaharaadaya waa doorashadiinimo waxa laga mudaharaadaya waa cadaalad darro waxa laga mudaharaadaya waxa weeyaan sharciyo oo lagu tuntay oo waxa weeyaan sharciyo la jiray baa laga mudaharaadaya een mudaharaadka waanu wadeynaa insha Allah bismillaahi kariim inta xaydaanka sharciga lagu soo noqonayo waanu wadeynaa een waxaanu leenahay waanu halaysno muuso soo bax waqtigaagu wuu dhamaaday muuso ka soo bax madaxtooyada madaxtooyada ka soo bax waqtigaagu waa dhamaaday waxa weeyaan muuso soo bax ka soo bax filada ayaanu leenahay ninka dimuqraadiyya la'aan baan ka dagaalamay yiri ee aan maanta caafimaad noo hayn ee aan waxbarasho noo hayn ee aan biyo noo hayn miya aan dhaqaale noo hayn miyaanu diktaateernimana aanu ku aqbalayna adoo yeelayna ma aqbalayno miyaynu aqbalaa ma aqbalayno mana ogolin shaqana kuma lihin doorashaduna hadday waqtigeeda ku dhici weydo oo ay sharciga mari weydo adarina sharciga kama sarreeyo sharcigu unbaa dadka wada xukuma maxay ahaytoy waxaan leeyahay waa in dadku ay si toosa ugu hor yimaadaan kalitalisnimada waayo kuwa horaa laga yimid indhihii kalitalisnimadana waa muuqataa waxaan idin leeyahay reer wadaniyow halganka waa wadaynaa ilaa kalitalisnimadu meesha ka baxdo dadku biyo helo dadku waxbarasho helo dadku caafimaad helo dadku nabadgelyo helo dadku cadaalad helo doorashadana sidaa xaqaa loo qabto waa wadaynaa hawshaas cidna u joojin mayno innagoo nabadgelyada ilaalinayna gobolka iyaga sool wixii ka dhacay cidna dah kama qarsoona dadkii wuu ku dhammaaday rag iyo dumarba nin sarkaala oo maanta noo sheeganayaa ma jiro dadkii halkaa lagu laayay birmageydada lahayd ee madax lahayd shacab lahaa oo dhallinyaro lahaa oo saxaafad lahayd nin sarkaala oo maanta abaal ku sheeganayo leh waxbaan gobolka ka qabto abniya haba yaraatee ma jiro adeer taa annagoo qabna ha noogu darinina mid ka sii edab daran oo haddeer taagan dalkan annaga iska leh ninowna yuusan ku riyoonin inuu isagu leeyahay saaka waxay soo wacayay taliyaha qaybta ay soo wacayo lahaa tan anaa ku kaajee maxaa kuu sheegaya dalka amni darro baad ku wadaa maad iga daysid magaalada amni darrada tan cidim lama kalma kala lahan qof walba sharcigu u hoggaansamaya shan sano aanu soo fadhinay aanu sugaynay inaanu maalintayada aanu annagoo sharciga u maraynaa inaanu maalintayada ku dabaal degno maanta waxaan rabnay madaxweyne oo madaxweynaha amahan baan duldhigahayaa oo ilaahyo ku xigeenka amahan baan duldhigahayaa oo madaxweyne cabdilaahi baan ku cabdiraxmaan cabdilaahi baan ku taagayaa oo madaxu madaxweyne qaar ahaan oo mas-uula hubo hey madaxu madaxweyne qaar ahaan oo mas-uula hubo hey dalkii iyo dadkubaha adayhi daacad ku yihiin waxaan ugu baaqayaa dalkan waxaa masiirkiisa bedeli karaa badbaadin karaa horumarin karaa dimuqraadiya jamhuuriyadda soomaaliland ka talin karaa qof aqoonyahana oo danta shacabka iyo dalkaba mateli kara oo og madaxweynaha waxaan leeyahay waan ku soo gabagabaynayaa madaxweyne 13 Noofeembar waxaanu sugannaa inaad qabasto doorashadii madaxweynaha ku dhacdo 13 Noofeembar wixii dhaafsiisan waxaanu leenahay xukuumadda kulmiya kama sii arrimin karto madaxtooyada wallaahi waa la iskugu soo gelayaa billaahi waa la iskugu soo gelayaa wallaahi waa la iskugu soo gelayaa xukuumadda aan baaq u diro baaqaasoo ah xukunkii waqtigiisii waynu aragnay waxay u qabteena waynu aragnay xukuumadda soomaaliland waxay ka shaqaysayna waynu aragnay siyaasiyiinta u shaqeeya waynu aragnay waxay ka shaqeeyeen waxa ay waxa weeye ay ummaddan u qabteenna waynu aragnay
كفرحي إلكا قاس حبت هذا يقراب هذا ولسودك أبكى ذهب شيل سيات سفود العقو قدرته مرك أدلسو دكتو أبليكيشن كذهب شيل إعد العقد درايسو استعمال كور كخدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت تشير وقول رأي إعد العقد درايسو عن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هول فضيدي هاجمالية ديت.